joogtaan ku soo dhawaada qodobada warka Afrika ka galkiisa iyo xaruntiisa dhexe ee magaalada Jaha. Warkaasi way baraale ka noqdo waxaa idinla soo siinaysa anigoo Xamza ugu farxadsan Xamdi Doole. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Waldi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray garoonka diyaaradaha ee deegaanka Baledogle. Imtixaanka shahaadiga oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay gobollada dalka Soomaaliya oo maanta la soo gabagabeeyey. Qarax khasaare iyo dhimasho isugu jira oo habeenkii xalaa ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Maamulka degmada Balcad iyo xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle uu soo dhaweeyey hadal ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho ka sameeyey degmooyinka gobolka Banaadir. Dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish oo isku soo dhiibay maamulka Puntland kadib dagaal ka dhacay deegaanka Qandala. Guddiga abaaraha heer qaran oo sheegay in deeq lacag ay ku wareejiyeen maamul goboleedyada dalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Puntland oo qasriga madaxtooyada maamulka Puntland kula kulmay wafdi ka socday hay-adda UNAJA. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowr ayaad warkayaga ku daawan doontaan haddii uu weebaraali ka noqdo ee u diyaar garoow warka Afrika Cable TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jowhar.